runtii halkaan waxa saakan ugu yimi wasaaradda maaliyadda uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda waxa guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga waxaan gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka taa uun iyo niqaashkeedii uun baan ka wada hadlaynay iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda taa uun baan insha Allah isugu nimi kulankan aanu maanta halkan ku yeelanay wuxuu qayb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaarisay wasaaraddu miisaaniyadda waxaa la soo mariyaa golaha wasiirada marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahina wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii hayso kaasuu markaa ujeeddada ahayd maanta kabacdina dee wax lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa saas baa lagu ansixiya waxaan runtii aan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen waxaanu bilownay 10-kii imkana waa 11-kii taas waxay runtii muujinaysaa si uga soo baarandigeen u soo dirseen miisaaniyadda waanu waadixinay wixii su-aalo ay noo weydiiyeen wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha Allah aad baa umahadsantahay hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.